kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhaanka wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: saraakiisha ugu muhiimsan NESA oo iska diiday la shaqaynta mahasalaad, General Cabdalla Cabdalla oo mahasalaad weerar ku qaaday sheegay inuusan la shaqaynaynin, xaalka NESA oo isbeddelay, kala carar bilowday, iyo wararkii ugu dambeeyay xilkaqaadista mahasalaad ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibyaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. aynu ku bilowne saraakiisha ugu muhiimsan ee hay-adda NESA ayaa iska diiday la shaqaynta, Mahad Maxamed Salaad. Warar hoose oo helaya dhanka wararka ayaa waxay tilmaamayaan in saraakiisha ugu saameynta badan hay-adda NESA 20-kii sane ee ugu dambeysayna ka shaqaynaya hay-addaas ay gebi ahaan iska diideen la shaqaynta Mahad Maxamed Salaad, maadaama hadda uu wajahayo eedo culus oo la xiriirta in cilaaqaadu la leeyahay cadowga Soomaaliya. Saraakiishan oo la hadlay dhanka wararka ayaa qaarkood waxa ay inoo xaqiijiyeen in tuhun iyo cabsi weyn ay ka qabaan mahasalaada, maadaama si weyn ay ula xiriiriyaan la shaqaynta dadka cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxayna sheegeen tan iyo maalintii la magacaabay ilaa iyo hadda inaysan jirin wax xog ama information ah oo ay la wadaageen taliyaha cusub, maadaama cabsi weyn ay ka qabaan oo xitaa ammaankooda ay wacabsanayaan. Waxa ay sheegeen in waxaan hore loogu arag xarunta taliska NESA ee Habarqadiija ay ka dhaceen kadib markii lagu dhex arkay xubno aad loo baadigoobayey iyo shakhsiyaad ajaanib ah oo soo cagadhigtay gudaha taliska NESA. Waana markii ugu horreysay abid oo saraakiil ajaanib ah ay gudaha u galaan xarunta sirdoonkii nabadda qaranka Soomaaliyeed ee NESA. Saraakiishan ayaa sheegay in tuhunkii ay ka qabeen mahasalaadu bannaan ku soo baxay, isla markaana ay hadda qabaan aragti ah inaysan la shaqeyn mahasalaad inta laga bedelayo. Waxa ay sheegeen in hay-adda NESA ay tahay isha ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya, jaangooyinka amniga qaranka, la dagaalanta cadowga qarsoon iyo kuwa bannaanka yaalla, isla markaana aysan mudnayn in cadowgii ay la dagaalamayeen maanta mid ka mid a loo dhiibo taliska hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Saraakiishan ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in shaqada ay ka tagaan haddii lagu qasbo la shaqaynta mahasalaad ama ugu yaraan la sameeyo isbeddel, maadaama hoggaanka taliska NESA ay si weyn uga cabsi qabaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda wajahaya eedo culus oo la xiriirta inaan lagu aamini karin siraha qaranka iyo inuu la shaqaynayo dadkii laga ilaalinayay sirta qaranka ee cadowga Soomaaliya. Inkastoo Mahad Salaad qudhiisa uusan si faahfaahsan uga hadal eedaha loo heeso, haddana waxay ka dhigan tahay in isagoo xildhibaana uu aqbalo agaasinka taliska NESA uu doonayo inuu sameeyo waxyaabo foolxumo ku noqon doona dowladnimada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka shallaayi doono. Sidoo kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa la aaminsan yahay inuu si weyn u doonayo fulinta qorshooyin halis ku ah qarankan Soomaaliya haddii aan laga hortegin. Dhinaca kale, General Cabdalla Cabdalla ayaa Mahad Salaad weerarka ku qaaday sheegay inuusan la shaqayn karin sida hadalka uu dhigay. Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda NESA, General Cabdalla Cabdalla, oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa weerarka ku qaaday agaasimaha hay-adda NESA Mahad Maxamed Salaad. General Cabdalla Cabdalla oo Muqdisho uu keenay Maxamed Xuseen Rooble si loogu magacaabo ku-xigeenka Mahad Salaad ayaa la sheegay in hadda isagoo ka cudur daartay in Mahad Salaad uu la shaqeeyo. Waxa uu sheegay inuu isku darsaday waayo aragnimo la'aan sirdoon iyo inuu yahay qof u fudud una dhagan nugul cadowga Soomaaliya. Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in taliska NESA uusan ahayn meel loogu adeego danaha daahsoon ee cadowga Soomaaliya ayna tahay halkii lagala dagaalamayay, isla markaana ay qalad weyn ahayd magacaabisii Mahad Salaad ee agaasimaha NESA. Waxa uu dalbaday in marka hore meesha laga qaado Mahad Salaad oo laga bedelo jagada ama ugu yaraan shaqada NESA isaga laga faramaroojiyo oo awoodda hay-adda NESA gacanta loo soo geliyo isaga. Halkaas ayuu sheegay keliya inuu kala shaqayn doono taliska NESA haddii tallaabadaas ay qaadaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. General Cabdalla Cabdalla oo ah khabiir sirdoon in badan kasoo shaqeeyay taliska NESA ayaa dalka isaga cararay maamulkii farmaajo xilligaas oo khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Fahad Yaasiin.
سلام داتون كي فهدو كغميد كوين يمانتك قبامها سلاد وحونا من سن يهي إن فهدو وهان نين فكرهان آدو قدوا نساقا بل سو وهان آمنا هسي يشي مها سلاد يكتر آمينو يهي شخصي عن لهين آمنا دي يكرسو نشاقو مهمنا يتاين تلس كان نسا لغو ريجيو هيد دن بسو قد يزون كغرن كسماليا دين نسا أياتان يمر كيلومك عايمهد محمد سلاد وحابنان كوصو بحدي عبسيدا وين سراكيشا iyo askarta ay ka qabaan la shaqeynta mahad maxamed salaad hadda xaalkan isoo isbedelaya kala carar ayaa ka bilowday taliska habar qadeeja saraakiishii dhalinyarada ahayd iyo kuwa kale ee qaranka soo shaqeeyay nisa ku jira ayaa gabi ahaanba isaga cararay xarunta taliska nisa xilli ay si weyn cabsi uga muujinayaan la shaqeynta mahad maxamed salaad abdullah abdullah ayaa ugu weyn dadka sida weyn u toonsan maha salaad isagoo dalbaday xilka qaadis ama uu yaraan uusan sheegin inuu la shaqeynaynin oo aan loo magacaabin xilka ku xigeenka maha salaad ilaa inta isbeddel weyn lagu sameynayo taliska nisa hay'adda nabad sugidii zoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa ayaa laf dhabarta dowladnimada dalkan soomaaliya iyo amniga qaranka waxaana si weyn hadda loo dareemayaa cabsi iyo walwal la xiriirta hay'addaas in gacan dowladda ka sii baxayso una xubsiibanayso mid ay danadaasoon ku sameysaan ajaanib iyo cadowga soomaaliya sida la aaminsan yahay dhinaca kalena kala cararkan ka bilowday taliska nisa ayaa saameyn waxa uu ku yeelan doonaa howlgallada iyo sidoo kale abaabulka ay wadaan ciidamada iyo saraakiisha nisa waxaana hadda tan iyo markii maanta la magacaabay aan dhicin wax howlgal ah oo nisa ay sameeyeen isla markaana si weyn looga feejigan yahay la shaqeynta iyo xogsiinta mahad maxamed salaad oo xashar maxamuud uu magacaabay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ee xilka qaadista maha salaad ayaa hadda ka soconaysa xarunta villa soomaaliya sida xogta lagu helayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay in markii uu arkay dhaleecayntii eedaha culus uu wajahayo maha salaad uu ku dhaqaaqay go'aankii xilka looga qaadi lahaa agaasimaha cusub ee nisa xasan sheekh ayaa waxaa loo geeyey dacwo fara badan oo la xiriirta maha salaad iyo in taliska nisa aan lagu aamini karin booskiisa xasanada xildhibaannimo ayuu dib ugu laabanayaa xafiiska taliska nisana waa laga soo wareejinayaa say nala wadaageen xubno ka tirsan villa soomaaliya oo xogtan si hoosor u wadaagay dhanka wararka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay in xitaa raaligelinu ka bixin doono magacaabisii uu maha salaad magacaabay oo uu sheegay inuu yahay qaladkii ugu weynaa abid ee uu ka galay amniga dalkan soomaaliya isbeddelka weyn ee la filayo ayaa waxaa ka mid ah in hay-addaas isku shaandheyn lagu sameeyo saraakiishii faadka ag dhaway xitaa meesha laga racdeeyo oo hadda iyo kow dib loo abuuro taliska nisa oo nadiifa sida laga soo xogtay xasan sheekh maxamuud guud ahaan saaxiibayaal waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo.